gabadh baa ninkeedii jeclay gabadh laakiin waxay diin lahaa aad wanaagsan gabadhaasi ninkeedii wuu guursaday waxay ogaatay inuu guursaday marka marada madaxa kumay duubanin sida dumar badan sameeyaan oo may hinaasine ninkii bay daba gashay oo waxay soo ogaatay xaaskiisa labaad meesha uu galo shuqad halkaas bay ku ogaatay inuu xaasku galo soo wareysatay oo magaceediina way heshay aad bay u heleegin dumarkuna baabka isaga radii la yiraahdo tuba lagu la qabaa layr bay ku shidaysaa way soo helaysaa way iska aamusay markaa inaba waxay siri ninkaaga hadhibi marnaba ha ka naxin sidii bay kaga aamusay inta ka soo wareegtay markaa alla wuxuu qadaray inuu ninkeedii dhinto ama ninkii labada dumar ah qabayba uu dhinto way fikirtoo waxay siri dhaxalka sideed meelood oo meel baad leedahay inta kala caruurta leh laakiin diin ahaan gabadhii lagu la qabay baa meesha kula leh ila dumarka labada dumar marka ninkuu ka dhinto xoolaha sideed meelood oo meel bay labadoodu wada leeyay Soomaa thumunkay wada leeyay marka waxay tiri gabadhii ku soo doonan mayso oo ina dilaysaabay moodi cid kalena kuma oga isaga qarsanayay cid kalena ma oga marka adigoo qaadan kara thumunkaas oo aan ciidina kuugu imanayn soo ilaahay kuma arkay subhanahu wa ta'ala iyadii bay raadisay markaa meeshii bay ugu tagtay way warwareysatay waxay tiri soo heblaaye ma ahayn soo hebel kuma qabin soo ma ogid inuu hebel dhintay haabay baan ogahay da waxaan ku sheegayaa bay tiri dhaxalkii thumunkii labadeena wada lahaan una tii kale ka weyneed baan ahaye qaybtaadii baan ku sidaa iyaduna mid ka sii cajiibsan bay noqotay oo dadka wanaagsan way istoontaan watayibaatu litayibiin waxay tiri waxaan ku sheegi lahaa walaal aad baad u mahadsan tahay uuba ifurayba oo dhaxal kuma lihi marka waxaad yeelaysaa allah ku barakeeye iska qaado sidii bay iyadoo baraxan oo wixii uu xalaal u yahay oo qalbigeedii ku degay oo aan warwarsanayn ayay isaga soo noqotay wixeedii maalkeedii u qaxwaysa iyaba waa tusaale u tahay runtii dadka had iyo jeer isku dayay in iyagu dhiishoodii iyo haantooda kaligood buuxsadaan inuu qofku cadaaladda ilaaliyo warac iyo xalaal mirashada ilaaliyo ilaahay kuma arkayo inuu ka duulo